waayahayga adduunka anigoo warbahaynin oo wacaalna ku seegan waxay diintu ii leedahay macadkii igu wanshee aayahay iga tusmeeye afalaxayn ka dhameeyey manhal weeye ogaada. Waa xafladda qalinjibinta dufcaddii sagaalaad ee macadka shareecada Almanhal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bahda waxbarashada, macalimiinta jaamacadaha, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha dalka ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa kelmado dhiirrigelin ah ka jeediyey munaasabadda. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo aan reynreynta iyo farxadda iyo baraaraha aynu la wadaagaynaa haddaan nahay jaamacadda Daarul Culuum machadkan barakaysan Manhal. Manhal waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga marka la fiiriyo waa darfulmakaan oo miimi ah. Manhal, meesha laga cabo, makaanu cabitaan. Biyo ma yaallaanoo markaad imaato waxaa laga yaabaa inaan biyo lagu qaybini, laakiin waxa laga cabbaa waxay ka dhigan tahay caanana lagama cabbee. Intaaba wax ka qiimi badan baa laga cabbaayo oo ah cilmigii shareecada ahaa. Waxaa aad u qurux badan mar walba inaan ka soo qayb qaadanno xafladdan iyadoo mar walba ka dhacaysa sanad walba hoolkan quruxda badan leh. Sanad walba waxaa ka baxda arday tiro badan oo aad u tiro badan. Ardaydaasna xafladahan waa kala qayb qaadanaa mar walba oo waa u joognaa maamulka jaamacadda Islaamik iyo maamulka macadka Almanhal. Calaaqadooda waa calaaqo aad iyo aad u sarreysa. Calaaqadooduna waxay ku salaysan tahay inay iska kaashadaan ardaygan baahiyihiisa markii uu ka soo baxo macadka Manhal. Arday walba oo macad Manhal ka baxna waxa uu ku waajiba in uu keeno 2-5 ardada wixii uu ka gaaro inuu ku soo xiro macadka si macadka oo u sii bulaalo. Waxaan leeyahay iskuulka Almanhal aad bay u mahadsan yihiin ardada maanta qalin jibinaysa ka maamal ahaan annaga anigoo matalaya jaamacad Dhaha International University. Waxaan qaadan doonaa ardada maanta halkan ku qalin jibiyey ee boqolka dhaafaysa in aan qayb weyn ka qaadan doono insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaad ii sheego arday kasta u baahan inuu macnaha wax barto haddii ay jiraan xataa dhan kasta oo duruufaha ku saabsan, waxaa diyaar u ah insha Allah tacaala inuu anigu agaasimaha jaamacadda arrimahaas kala xalliyo insha Allah tacaala. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo dhammaan bahda ka qalin bedelanayso machad Almanhal oo ku yiraahdo urahibu bikum fi jaamicati alquraan alkariim fi ardi alquraan bilugaatin mukhtalifa. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay culumta shareecada oo iyaguna qaarkood madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay culumtii kala duwanaa oo ay barteen. Fa xuduurukum sharfun lana walakum kadalik wa yudiu cala xaflatina unsan wa suruura. Awalan ashkuru allaha cala ma ancama calayna min annicam aldhaahira waalbaatina وأشكر أيضا الأساتذة المجتهدين ثم أشكركم أيها الضيوف بحسن إجابتكم إلى هذه الحفلة. وايحيق أدونك أنيقو وربهينين أو وعالنا كسيغن وحي دينت إلي ذهي معتني يقوى شيء آيحيق تسميي أفلحين كدمي من هالوية وقادة درار وية فيسا أو وعنان لقصوهي amin weeye tilmaaman oo arooryo le suuban ayaan weeye wanaagsan mana aanan iloobin. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaan iska soo koobo dhammaan maamulka maamulaha ugu sarreeya Macalin Maahir ku magac dheer, kuna xiga Ibraahim, iyo dhammaan macalimiinta mas-uuliyiinta kulligoodba iyo marti sharafkaba mahad baan idin celinaynaa. Weli kale maybaa kale hatana aan sheegay walaalaha aan tafidhiyan 100 walqof iyo mayla raata gaadan jibiyohay tas hata la sheegay aan ayaa kumid aha iyada aan ka faraxsana ku qaybgalkaas ka kumid ahaashidaas taas iyada aan ka faraxsana mayba aan dardaarmay nafta iyo naftiyoba inuu wala la baraday Ilaahay lunqobsa subxaanahu wa ta'aala. Ugu dambeyntii maamulaha guud ee macaahidda Almanhal Ustaad Maxamed Maxamuud Maahir ayaa kulanka soo gabagabeeyey.
maanta waxaa qalinjibinaysa farxadna inoo tahay inay halkani ku qalinjibiyaan in ka badan 106 arday. Si rasmi haddii loo shaaciyana ay noqonayso 107 arday oo dhammaystiratay barashada culuumta sharciga. Waxaana ku faraxsanahay cadadkaas faraha badan inuu ka qalinjibiyey maanta macadka sare culuumta sharciga ee almanhal. حسن كافي حاج محمد شبيلة تي في مقدشو.